dumarka ayuutada muddo dheer ku soo jiray kuna najaxay waxaa kamida Aamina Maxamed Muuse oo ah gudoomiyaha Wama Women Group oo ka dhisan xerada qaxootiga ee xagar dheer ayuuta waa wax een dhaqaale la isku darsaday islaamo badan oo isku yimideen oo awurtay maxayd in ay dhaqaale ay sameystaan een ayuutada dhowr nooc u kala baxdaa qaar ma heli karaan xataa maxaa la yiraahdaa lacag cadaan ah ruuc sokor ama bur waxyaabaha sala isku geeyaa marba qafaa la siyaa sifa ay nolosheeda u maareysato een qaar waxay isku darsadaan lacag een boqol boqol ha ahaato laba laba boqol ha ahaato marka ayuutada sidaas ayaan ku sameysaa waxay sheegtay in ay faa'iidooyin ka helaan ayuutada oo ah nooc lacag isku darsi oo ay dumarku u badan yihiin ayuutadan waqti dheer ayay bilaabatay oo hadda waxay maraysaa heer maxaa la yiraahdaa ay group horumaray ay sameystaan oo arkaysaan dharka dharka wuxuu ka bilaawday ayuuta la isku darsaday een waxaan sameysay jirnay bil walba shan maalin kamid een sida maalmaha arbacada wiiki ee waxaan isku darsan jirnay lacag laba laba boqol ah lacagtaas iyada ah si toos ah maxaa la yiraahdaa cunitaan iyo waxyaabahaas loogu geesta kale qaar ka mid a dumarka ayuutada ku jira ayaa sheegay inay faa'iidooyin ku qabaan waxayna intaasi ku dareen inay ku maareeyaan baahiyahooda guud ayuutada ayuutada waxaan ka aaminsanahay fikrad fiican waana ku jiraa waana geli jiray waxna waan ka qabsaday inaan wax dan kalena ka qabsadaan rajaynayaa lacagta ayuutada waxaan ka keenaa mar ilmayga aabahooda i siiya mar islaankalaaba ii soo dira oo waan ka helaa wixii aan ka helaa qeybna ilmahayga siistaa qeybna ayuutada aan ka geliyaayo gurigayga aan ku celiyaa adiga nolosha waa isu celiyaa ayuutaunaan ku noolnahay derbigii dume ayuutaan ku dhisanaa gurigii naga leexsama ayuutaan ku dhisanaa meel kale wax naga soo galaay malaha oo ayuuta aan ka ahayn ayuutada waa wax maaragtay waxaan ka aaminsanahay ayuutada inay tahay nolol bulsha isku darsatada oo reerka wax ka kaafinaysa iyo ilmaha iyo dadka horumar lagu gaari karo nimanka laftigood waxaan arkay inaan dhib u arkin ay caqabado badan oo reerka maaratay ku taagan bay baday ayuutada ka daboolaysaa sababto meesha la joogaa waa qaxoonti marka waxa weeyaan ayuuta la-aanteed waxaan u malayaan reerba lagu maamuli karin dadku inta badan dee waxba gacanta kuma haystaan marka kii boqol haysatay tii laba boqol haysatay waa waxun laisku dardarsanaya gabar walba in hadhow ilmaheeda ama yurfon hagu gadato ama buug hagu gadato ama gurigeed wax kale ha kaga qabsato kolba wax reerka ku noqonaya haddaba maxay tahay ujeedka iyo muhiimadda ayuutada loo galo waatan mar kale Aamina Maxamed Muuse gudoomiyaha Wama Women Group oo aqoon badan u leh ayuutada ayuutada muhiimadda loo sameeyo waxay tahay in lagu maareeyo nolosha waxaa la leeyahay awlaada la leeyahay u baahan maxaa la yiraahdaa daawo u baahan maxaa la yiraahdaa waxbarasho inkastoo waxbarashada lacag la-aan ay tahay haddana waxbarashada haddana lacag way u baahan tahay sababtoo buugii dhammaadaha iyo toorikaaga ma gadayso buug lagu gadaayo maxaa qali lagu gadaayo dharka cunugka dhammaada lagu gadaayo maxaa la yiraahdaa haddii micnaha geeri dhacda xataa ayuutadaas in micnaha qofkii wax galo dhib ama geeriha ahaato ama se dhib kaloo soo gaari ahaato loogu gurmadaa Mohamedbaaruudhussein warbaahinta haystaa Dadaab.